waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wariyaashii soomaaliyeed ee kasoo qayb galay maanteeto arrintan muhiimka, gaar ahaan Somali National TV. Maanteeto masaajidka culimmada ayaa noo yeeray daraad, waxaa dhacday oo waxaa la ku yeeray inaan wax ka qabanno dhib la soo kulmay masaajidkeena Imaam Shaafici. Imaam Shaafici masaajidkeena aan ku tukanno ayaa waxaa dhacday in marar badan derbiga waxyaalo aflagaadaa lagu qoro, laakiin waxaa lagu qori jiray xilli dadku hurdaan oo dad baqay ahaayeen. Laakiin maanta mida dhacday maalin dhaweyd waa mid aad iyo aad nooga naxisay, walwalna lagu abuurtay, waayo waxay dhacday maalinimadiiba dhacday oo qoraxda soo jeedo oo dadka soo jeedo. Nasiib wanaag, wiil dhalinyara oo xaafaddan degan oo arday jaamacadda ah ayaa gaarigiisa ka duubay nimankii wejigoodii iyadoo video ah iyo waxay samaynayaan. maadaama booliskii magaalada lagu kacay oo liyaha la baabi'iyo oo dhibkaasi jiro oo booliiska yaraaday, waxay noqotay booliiska markii la wacay ilaa iyo saakay inuu soo jawaabin. waxaana la ku qasbay marka inaanu communityga isugu yeerno, dadkani waa dadkii xaafadda deganaa masaajidkana lahaa, in lasu yimaado oo la tashado, idaacadahana laga hadlo kuwa waddanka iyo kuwa ummadda, loona sheego vidiihina loo gudbiyo, loona sheego in aan rabno maaha booliise federal investigation, dowladda dhexe inay baaritaan furto. maxay u furaysaa? waxay u furaysaa waxa meesha ku qoran in la baaro, ma hate crime ba oo ah nacayb dadka islaamka loo qabo, ma nabadgelyo xumada hadda soo saaiday iyo doorashooyinka la yidhi hala baabiiyo booliiska iyo dadka u codeeyay waxay noo keenaan ba ma naqaan. laakiin waxaan rabnaa in la baaro haddii arrintani ay federaalku ay soo galaan sidaan maanta codsanay, oo ay masuuradaasi laabkooda nationalka geeyaan oo la baaro oo nimanka wejigooda la yaqaano. run ahaantii magaalada oo dhan caddaan iyo Soomaali Muslim iyo Kristan waa la raadinayaa, oo idaacadihii dhan baa laga sii daayay, waxaa laga sii daayay social mediyihii, baabuurkoodii baa lasoo masuuray. waxaan rabnaa in la qabto, cadaalada la horkeeno. waxay kaloo ku sameeyeen masaajidkeena kale oo weyn. xaafaddan waa xaafadda Soomaalida ugu badan degan tahay, saddex masjid ayaa ku yaalla. hadda koor waxay ku sameeyeen masaajidkeena Daarul Hijra, masaajidka magaalada ugu weyn ee Abuukarna waa ku sameeyeen. laakiin maanta 7 goor ayay waxay ku sameeyeen oo isku xigtaabeen masaajidka Daarul Quba, kana laakiin ka khatarsanaa oo la helay nimanka cusubiyinta ahaa oo muslimka nabca saan filayno baa la helay. ujeedkeennuna waxa weeye in ummadda islaamka Soomaalida isugu timid, in dowladda dhexaan ka codsanno in la baaro. waxaan kaloo sheegaynay Soomaalidu inaysan ka soo horjeedin booliiska, Soomaalidu inay rabto oo booliis ay doonayso, oo aan ku taageerayno in booliiska loo badiyo ee aan Soomaalidu iyo ormadu islaamku aysan qabin in booliiska lakala diro oo meesha isku dhex yaacdo. ma qabno, aniguna lama qabo, shacabkuna ma qabaan. waa 7-dii iyo barkii September 9-keedii waxaan hortaagannahay masaajidka Imaam Shaafici. waa masaajidku isagay masaajidka Daarul Quba xalay toole nimanka caddaanka ahi ay ku buufiyeen calaamadihii nacaybka muujinayay oo iyagu una isla yaqaaneen waxa ku jira, maaha markii hore koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee lagu buufiyo. laakiin tani waxay ku soo aaday waqti attention iska jiro oo 11 September ay ka dhimantahay 2 maalmood. waxaase la yaab leh inaga Soomaali ahaan intiin halkan taagan inta masjidada ku jirtaba in aynaan is-ogeyn waxa ina haysta ama waxa inagu soo socda ama meesha aynu joogno iyo marxaladda aynu taagannahay iyo sida aynu inagu isugu maqannahay inaan warba isaga haynin oo inagu waxyaaba kale ugu mashquulsannahay iyo waxa beydkii keliyahay aynu ku cibaadaysan jirnay maanta marka la isugu yimaado masaaska la isugu soo galo. waxaan u maynayaa maanta salaadda Jimce markii la tukanay Jimcayeed maanta rag badan oo safka la isku celin jiray baa maanta markii loo sheegay wixii xaalay toola dhacay dhinaca dambe albaabka isku soo celin si ay haddii wax dhacaan albaabada u ciirsadaan. waxaa laynooga baahan yahay midnimo, waxaa laynooga baahan yahay wadajir, waxaa laynooga baahan yahay taxadir, weliba dhinaca dumarka iyo madaariska qur-aanka lagu dhigto. waqtigan hadda la joogay attentionku aad u taagan yahay, inaan taxadir badan baan kula talinaya Soomaalida joogta state-ka Minnesota, Soomaali meelay joogtana waxaan kula talinayaa war midnimada iyo wadajirka iyo waxdadda ayaa wax lagu noqdaa, wax laga baxaa. haddaad iskala qaado iyo haddaad iskala gurto iyo haddaad mowqif kale wadato waa mid walba Soomaali baa tan. mahadsanid Cabdixakiin la socota. runtii magaalada Minneapolis amni darro badan baa ka jirta, bilihii lasoo dhaafay dad badan baa mataqaanaa runtii la dhacay xoolahoodii oo muxuu ahaa ganacsigoodii la galay, kuwa badan baa mataqaanaa iyagoo shakhsiyaada waalidkoodii oo la hajgareey. runtii dhibaato badan baa jira. waxaana runtii qaybka booliiskii oo yaraaday, marka waxaan codsanaynaa dadka madaxda ka magaalada iyo jaaliyaduba in laga shaqeeya amniga xaafaddan. saa ogta masaajidkeena shalay oo maalin cadeeyay duhurkii ah camal
waxaa lagu qoray mataqaanaa runtii far niman cadaan oo xaq jira. Marka amni daradaas waxay qayb ka tahay meeshan buluus badan baa iman jiray oo Soomaali ah oo muxuu ahaa ii sheeg ka shaqayn jiray, buluuska waa yaraaday iyo buluus badan oo shaqadii ka tagay. Marka runtii waxaan taageersanahay in buluuska la kordhiyo, buluuska mataqaanaa iman hay-adaha amniga iyo communitygan la wada shaqeeyo. Waa mahadsan tahay adiga iyo Somali National TV aad iyo aad baa mahadsan tihiin maantana noo timaadaan adiga iyo idaacadaha localka ingiriiska ku hadla. Xoogaa dhibaato yaro halkan ka jirta baan adres garaynaynay, adreskaasna waxaan dhibaatan adres garaynaynaa waxaan weeye masaajkan waxaa la yidhaahdaa Imaamu Shaafici baa masaajkan la yidhaahdaa. Niman dhalinyaro ah oo dadka nala degan gobolkan baa maalinkiis baa awal imaan jireen mararka qaarkood waxbay ku qorqori jireen. Marka mar kastaba waxaan anagaa ka tirtiri jiray rinji baa la marin jiray masaajidka, laakiin waxaan moodaa hadda inay soo badatay. Masaajidku waxay wuxuu sameeyey marka ciddii ku shuqulahayd sharciga haysay ee booliska waa lala wadaagay dhibaatada dad masaajidka haysata, laakiin waxba kamay qaban. Marka hadda marka waxaan moodaa awal habeenkii iyo xilliyada dad kale maqan yihiin bay sameyn jireen, laakiin hadda waxay sameeyaan maalintii bay yimaadaan. marka waxay ku qorayaan haddana kaliya masaajidkan ma ahan Imaamu Shaafici, laakiin waxay sameeyaan masaajidii kale bay haddana badiyaan, maalintiina way yimaadaan. Dhibaatada meesha ka imaanaysa waxa weeye kow, waxay meesha ku qorayaani wax positive oo wanaagsan maaha. waxaan u baahannahay booliiska horey waa loogu report gareeyay waxba maysan qaban, laakiin in horta la ogaado waxa kale waxay tahay waa qodob. Qodobka kale in dhalinyarada masaajidda ku tukadaahi intay u yimaadaan maalin duurkii iyo casirkiiya ay hadhow lala dagaalo oo meeshii violence ka yimaado, taana waa diidanahay. Waxaan rabnaa inta goorigoor tahay in nimankan dhibaatadan wada wax laga qabto. Midda saddexaadna waxa weeye xoogaa waxaa lagu jiraa xilli xasaasiya oo waxaa berri la xusayaa 20 guuridii ka soo wareegtay maalintii daaraha Washington iyo New York la qarxiyey. Marka waxaad moodaa inay u sacabatumayaan oo ay rabaan inay halkan dhibaato inta ka abuuraan ay kuwo kale halkan keeno meeshan dhibaato ka dhacda, taana ma rabno. Marka dhibaatada masaajidku ka cabanayo, masaajidkan kaliya maahan, masaajidda ayaamaha ka cabanayaana soo badatay, waxa weeye waa dhibaatada runtii dhibaatada dadka la imaanayaan. wax luuqada oo dadku ay ku macneeyeen inay nacayb tahay bayna masaajidda ku qorayaan. aad iyo aad baa u mahadsantihiin.